mudanayaal maanta waxaan ku jirnaa dagaal mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid lamida kuwii aan horay u gari jirnay waa mid saamayn ku leh diinteenna dalkeenna jiritaankeenna iyo dawladnimadeenna waa dagaal dhaafay anshaxa suuban Soomaalinimada iyo jaarnimada Soomaalida lagu yaqiin waa dagaal salka ku haya been argagixiso iyo isirnacay mudanayaal gobolka Sool ma aha meel ka wada dhaxaysa Somaliland iyo Puntland gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo Hargeysa mushaar looga raadsado gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lama raaco ixtiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland waana laga xoreyn doonaa cadowga dul hoganaya waxaan u sheegayaa shacabka gobolka Sool kuma noolaan doonaan colaad ciilqab iyo xabsiga maamulka Hargeysa hadii Allah idmo sidoo kale waxaan u sheegayaa shacweynaha Puntland tan iyo markii laascaano la qabsaday reer Sool waxay ku jireen dulunibo cagajugleyn isku dir iyo dil joogta maantana waxa loogu daray caburin xabsi joogta in la yiraahdo dalka malihidiin ee iskaga guura sidaa darteed waxa la idinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka Sool ee dawladdu wada shacabka Puntland waxay dawladdu u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer Sool dana garab istaagtaan naf iyo maalba sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idin yaal kumanaanka sano ee soo socda Musabbixi waxaan leeyahay xaasha lillahi beenta waa laga xishoodaa wada hadal ayaan federaal la galayaa intaan Puntland soo weeraro xuduud ayaa soo xirayaa اعتراف بان دونيا هورا لو ير افجيحان با لو hadla iyo saan inay kala aragnay tuuga ordaayiyo eeda kiifalay Musabbixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Sool la siiyay waxaan u sheegaynaa Ingiriis dhulkan ma laha wuxuu ahaa gumaysi maalmo joogay oo aan iska xoreynay kumanaan daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhiigooda u huray naftoodan u hibeeyay si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga haddaba Musabbixi waxaan leeyahay haddii Ingiriis uu dhulku siinayo laascaano maaha London xudunna maaha Birmingham taleexna maaha Cardiff shacabka Somaliland dawladda Puntland waxay u cadeynaysaa inay ula diyaarnahay walaaltinimo daris wanaag iyo wada noolaansho buuxa waxaana na farax gelinayaa sharaftiina iyo karaamadiinaba shacabka Soomaaliland waxaan u sheegaynaa Musabbixi Puntland kaliya dhibaato kuma aha waxaad u baahan tihiin in laga badbaadiyo naftiina ka badbaadisaan dhibta uu idinku hayo ugu dambeyntii dawladda Puntland waxay aqoonsan tahay xuduudii ay dawladii Soomaaliya u kala samaysay gobolada Togdheer iyo Sool haddii ay wax ka khaldan yihiin waxaan kala hadlaynaa cid kasta oo samadoon ah laakiin gobolka Sool iyo gobolka Nugaal dhexdooda cid wada hadal ka doonaysa de waxaan ku leeyahay af aadan lahayn ams lama yiraahdo beentaas yaan waqti la iskaga qaadin laascaano iyo garowe xuduud ma kala yeelan doonaan